salaada subax dabadeeda qofka yidhaahda wa huwa thaani rijlayhi isagoo lugihiisu ay u soo laaban yihiin qabla an yatakallama intaanu hadlin laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir qofka sidaa yidhaahda walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 jeer qofka adkaartaa akhriya riwaayatu nasa'i waxay ku dartaa biyadihi alkhayru laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir salaadu subax markuu ka baxo isagoo sidiisii u fadhiya qofka akhriya 10 jeer wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu u qoraa kataba allahu lahu 10 xasanaat 10 xasanaad buu alla u qoraya wamaxaa canhu 10 sayi'aat 10 sayi'aat 10 dembi buu ilaahay ka daadinaya warafaca lahu 10 darajaat 10 darajana ilaahay kor buu u qaadayaa subxaanahu wa tacaala wa kaana yowmuhu daalika kullahu fii xirzin min kulli makruuh maalinkiisa uu jooga oo dhan ee salaada subax u akhriya ilaa casarkii laga gaarayo ama intay qoraxdu ka dhacayso wax kasta oo dhiba ilaahay waa ka xafidaya wa xurisa min ashaytaani shaytaankana waa laga ilaalinayaa buu nebigu yidhi sal allahu alayh wasalam walam yanbaghi lidanbin an yudrikahu fi dalika alyawmi ila shirk maalintaasi umaba habboona oo qof u suubana ma aha in uu dembi galo ilaahay dembiga waa ka dhowrayaa wixii yaree ka dhacana wuu ka dhaafayaa shirkiga weyn mooyaane qofkii ducada marka akhriya shayaadiintana alla waa ka ilaalinaya subxaanahu wa tacaala waxaa rasuulku sal allahu alay wasalam xadiidka imaamu nasa'i uu ku siyaadiyey wa kaana lahu bikulli waaxidatin mid kasta oo 10kaa adkaarood ka mida oo uu yidhaahdo ilaahay wuxuu ku siinayaa bikulli waaxidatin qaalahaa cidqu raqabatin mu'minah addoon isagoo xoreeyey iyo qor isagoo xoreeyey ajarkiisoo kale alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala intaa uu akhrinayo riwaayaadka qaarkood xadiidka cumaarah ibnu shabiib ashabaa'i raximahu radia allahu tacaala canhu assibaa'i baan u jeedaaye cumaarata ibnu shabiib assabaa'i ayaa wuxuu leeyahay rasuulka waxaan maqlay isagoo leh man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu riwaayadda kale ku darso biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraatin 10 jeer qof ka yidhaahdo calaa ithri almagribi salaada maqrib ka bacdi salaada casar ka bacdi salaada subax ka bacdi marka haddaad subixii akhriso bacda alfajarka oo haddana bacda almaqribka akhrisana waad dhihi kartaa waa kugu filan tahayoo subixii haddaad akhriso ilaa maqribkeena intaa horaa kugu filan haddii aad maxaan ku yidhaahdaa casarkii akhrisana ilaa habeenkii ilaa subaxa kale inta laga gaarayo waardiyaa ku saaran riwaayaddaas waxay ku daraysaa saxaabigaasi warinaya kitaabka ku sugan targhiib wa tarhiib albaanina uu xasan ligayrihi ka dhigay wax cajiib bay ku dartay qofka akhriya bacatha allahu lahu maslaxatan ilaahay qofkaa wuxuu u soo diraayoo samada uga soo dejiyaa malaa'ig hubaysan